iyadoo ay maalmo yar un ka harsan yihiin doorashooyinka waddanka Sweden iyo bartamaha qaaradda Yurub ayaa waxay u diyaar garoobayaan dadka Soomaalida ah ee waddankaasi ku nool sidii ay cod iyo cududba ugu biirin lahaayeen xisbiga sooshiyaal dimuqraadiga ee iminka talada waddankaasi haya. Waxaana loolan adag uu ka dhexeeyaa xisbiga Isfariya Dimuqraadi oo loo yaqaano xisbiga cunsuriga, waana xisbiga ay la dagaalamayaan dadka ajnabiga ahi inuu ku soo baxo doorashooyinka waddanka Sweden. Haddaba waxaan la kulmay laba xildhibaan oo ka sharaxan xisbiga Social Dimuqraadiga oo Soomaaliya, waxayna iga warrameen doorashooyinkaasi iyo halka ay marayaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Magacaygu waa Sikriye Cumar Bakaal, waxaan ahay musharax u taagan jagada baarlamaanka gobolka, gaar ahaana magaalada Linshoobin. Soomaalida magaalada Linshoobin ama gaar ahaan gobolkan Australia-land ku nool, waxaan leeyahay waxaa la soo gaaray xilligii doorashada ee aynu codayn lahayn. Marka musharaxiin badan oo Soomaaliyeed oo anigu ka mid ahay, waan u tartamayo gobolka lambarkayga layga codayn karaana uu yahay 16 ayaanu ku jirnaa. Marka waynu la soconaa haddaynu Soomaali nahay isbeddelka guud ee siyaasadeed ee waddanka ka dhacaya iyo sida ay siyaasaddii waddanku isku beddeshay. Marka inaynu waddanka aynu noolahay, aynu degannahay, inaynu siyaasaddiisa ka qayb qaadano, aynu ka muuqano, aad bay muhiim u tahay. Marka taasaa kaliftay inaanu dad badan oo dhallinyaro ah inaanu u soo istaagno, inaanu noqono dad u metela Soomaalida siyaasadda waddankan iyo gaar ahaan magaalada Linshoobin. Marka waxaad ka codayn kartaa gobolka, waxaad u codayn kartaa anoo Sikriye Cumar Bakaala, lambarkaad xariiqasaana waa 16. Degmadana waxaad u codayn kartaa Maxamed Cabdiqani oo 28 lambarkiisu yahay. Marka aynu codayno si isbeddelka waddanka aynu uga qayb qaadano, xuquuqdaada aad leedahay ee ahaa inaad codaysana aanad u daayin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waxaa lahaa Xamdi Maxamed Xaashe. Waxaan maanta halkan u soo istaagay inaan u sheego ummadda Soomaaliyeed in ay muhiim tahay inay codeeyaan. Laga bilaabo 22 Agoosto ilaa 9 Sebtembar waxaa xaq u leedihiin inaa codeysiin qof kastoo waddanka ku nool, sharci ku haysto. Laga bilaabo qof ilaa muddo 3 sano waddanka joogay wuxuu xaq u leeyahay inuu codeeyo. Marka muhiim inaad codeysiin sababtoo ah waddanka marxalad adag ayuu ku jiraa. Xisbiyo kala duwan ayaa iyagana sharaxan oo qaar mid ka mid a weliba uu yahay xisbiga cunsuriga. Marka waa muhiim inaad codkiina muujisiin. Ani waxaan ka tirsanahay xisbiga Social Democratana. Waxyaaba badan ayaan ku taageersanahay. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegi lahay codkiina inuu yahay wax aad iyo aad muhiim u ah, khaasatan magaalada Linshoobin. Musharaxiin badan oo Soomaaliyeed ayaa ku jiro. Marka waa muhiim inaa maalinta codkiina muujisiin, ayagana garab istaagtiin. Waa Yuusuf Cabdalle, dhagaxtuur telefishinka caalamiga ah ee Aerial TV, Sweden.